xildhibaan faarax maxamuud faarax dheero oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada soomaaliland isla markaasina xubnaha guddida khayraadka ee golaha baarlamaanka oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii shidaal baadhista waxaanu sheegay inaan gebi ahaanba wax heshiisa la hor keenin golaha wakiilada soomaaliland waxaanu ugu baaqay madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi dib loogu noqdo heshiiskaasi shidaal baadhista waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha aad iyo aad baan ugu ammaanayaa oo qodobka kuwaad aan ugu ammaanayaa waxa weeye inuu yahay sharciga lagu shaqaynayo sharciga haddii lagu shaqaynayo oo madaxweyne ay dhab tahay waxa weeye heshiiskaa shidaalka ma hayno ma hayno heshiiskii shidaalka raga waa meel walba xagaaf baa laga bixiyey dhulkii waxa weeye nabaad guur baa ka dhacay dhulkii xooluhu daaqa jireen waddankii oo dhan meel walba waa la jirsiyey waxa loo baahan yahay in heshiiskaa shidaalka lagu baadhayona xukuumaddii hore way ka soo bixi weyday inay heshiiskaa keento golaha inay keento waa ka soo bixi weyday golayaasha keen waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu heshiiskaa lala galay shirkadaha shidaalka baadhaya inuu dib u eego iyo dhammaanba heshiisyadii lala galay maxaa yeelay dadka ajnabiga ah ha noqoto kuwa dekedda siiya ha noqoto ha noqoto kuwa maxay ahayd toy saldhigya la siiya ha noqoto dhammaanba waxaanu doonaynaa madaxweynuhu heshiisyada inuu dib u eego dhinaca kale xildhibaan faarax maxamuud faarax dheere mar telefishinka somali news uu wax ka weydiiyey inay ansixin doonaan qaar ka mid a wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne sinaayo haddana ku jira golahan wasiiradan ee u dhowaan soo magacaabay madaxweyne muuse biixi cabdi inay ansixin doonaan iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay khaalid anigu horta waan soo dhaweeyey wasiirada laakiin waxa weeye wasiirada shuruudo baa dastuurkeenu shuruudu sheegaya wasiir waliba guddi buu maxay ahaytoy soo maraya xildhibaan walibana xaq buu leeyahay inuu ansixiyo iyo in kale taas waxa weeye ta golaha anigu de kama warrami karo aniguse waxa weeye waxaan kuu sheegay inaan soo dhaweynayo golaha wasiirada khaalid yuusuf xasan fantastic somali news tv hargeysa